hadda waxaa si toosa usoo dhaqaaqaysa kolayadii siday madaafiicda iyo sidoo kale hubka culus waxa ayna ka jawaabi doonaan hadalkii ahaa saanadii waa ka gooday godka difaaca taas oo ay u dabaal degeen dhinacyada kasoo horjeeda militariga asalaamu caleykum daawadayaalkuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka qodobada warrkeena aada ku daawan doontaann waxaa ka mid noqonaya kolayo gaadiida oo sida saanadii dagaal ae uga cuuslayd kusoo wajahan jiida hore ee dagaalka waxaana idiin soo gudbin doonaa magoojacadda ayey abaari doonaan mase qeybta laascanood safarka madaxweyne siciid deni oo ku tegaya dalalka etoobiya iyo kenya aya waxauu ku saleysan yahay iyo sidoo kale xogta laga helay wadahadalada xasan sheekh iyoaiyo sidoo kale dowladda puntland oo markaan qarka u saaran in ay meesha ka baxaan ciidanka somalilan ee galbeedka laascanoodna waxa ay mar kale madaafiix ku hurgufayaan magaalada laasacanood iyagoo sheegay weliba in ay ka go-an tahay inay gudaha u galaan magaaladaasi jeytanwa cali jeytana waxauu magacaabay xilalkii ugu horeeyey hogaan ciidan ayuu yeeshay ma waxa uu dagaal kala hotegi doonaa hirshabeella mase safarkiisa muqdisho ayuu sii wadi doonaa qodobadaasiyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaa warkii daawado kusoo dhowoy wararkaasoo dhamaystiran valograa biijka si aad kaga mid noqoteed kuminaanka qof ee ku xiran dhambaalka wararka sidoo kalena qeybta hoose aragtidaada nobreab aanu ku bilowna kolaya wada gaadiidskii ugu cusla islamarkaana ah sahayda iyo saanada militariga ayaa ku ruqaansatay saldhiga goja cadde ee duleedka magaalada laascaanood ee gobolka sool siday noo xaqiijiyeen saraakiisha militariga somalilan saraakiisha militariga ayaa waxay sheegeen in koloyadan ay ka jawaabayso hadalkii hartidu ay soo dhex martay saacadihii ugu dambeeyey ee ahaa in ciidanka ku sugan goojacadda guud ahaan ay ka go-an tahay sahayda iyo saanadda militariga isla markaana loo baahan yahay inay si deg deg ah loogu horgufo dhammaan wixii saad iyo sidoo kale qalab militari a iyadoo weliba intaas ay kusii darayaan xogaha aanu heleynaahi in ay doonayaan taba kale iyo qaabab kale oo ay tahay in lagu xaliyo islamarkaana lagu xeeladeeyo xalada magaalada lasacanood ee gobolka sool wararkanu helnay ayaa dhinaca kale waxay tilmaamayaan in ciidankai militariga somalilan oo saacadihii ugu dambeeyey ay u dabaaldegeen in madaxdoodu ay ka jawaabeen eedhisaanadii loo baahnaa iyo sidoo kale kordhinteedaba la sameeyey waxaana xogaha la helaya tilmaamayaan in saanadani ay u badan tahay hubka culus iyo sidoo kale rasaasta qoryaha artilariga da soddonka iyo weliba sidoo kale madaafiicda culus ee b m-ka oo iyagana laga soo daabulay dalalka la deriska ah somalilan ee dhinaca jabuuti etiobiya iyo sidoo kale agelitriya oo la amiinsan yahay in laga soo iibiyey qaarkood weliba xukuumadda taiwan ayaa garab taagan somalilan wakhtigan islamarkaana waxaay bixineysaa taageerada dhinacyada kala duwan leh iyadoo weliba la xaqiijiyey in soddon gaari oo sida madaafiic ay kusoo wajahan yihiin saldiga gojacade kuwaas <muchas> oo si toos a usii wadi doona duulaankooda iyo sidoo kale duqeymahooda rasaasta la sido waxaa kamida midda taangiga oo ahayd mid gabaabsi ku ahay saacadihii ugu dambeeyey gojacadde kadib markii afar maalin diriireed oo kaliya lagu qhiyaasay hubka ay haystaan ciidanka bilatariga somalilan rasaastiisa dhinaca kale markaanu eegnana waxaa soconaya dadaalo culus oo ay sameynayaan xogaga kasoo horjeeda somalilan iyadoo weliba saacadihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaq ciidan uu ka qarxay galbeedka magaalada halkaas oo ciidanka milatariga somalilan ay ka duqeynayaan magaalada lasacanood iyagoo weliba sidoo kale doonaya inay si anbaqaadaan tallaabooyinka iyo qorshayaasha culus ee ay tahay inay ku difaacdaan magaalada dhinaca kale somalilan ayaa xoojin doontaa dhaqdhaqaaqyadeeda galbeedka iyo bariga saacadahasoo aadan kadib markii ay tuuntay i dhambaan xildhibaanadii labada gole ee baarlamaanka soomaaliya laga soo doorinaya deganada c c in ay ku sugan yihiin magaalada lascarood arrintaas oo noqoneysa mid ayna aqbali kareen madaxda somalilan waxaana dadaalka ugu xoogana maanta ay gu jiraan sidii ay irid ugu fulin lahaayeen xiisada colaadeed ee aagga sool si si deg degan looga jawaabo marxaladaha iyo xaaladaha soo kordhay islamarkaana loo muquuniyo ciidanka c c ee jiida hore rasaasta iyo ciidanka la fadhiya islamarkaana doonaya inay ka hortagaan tan walba iyo qaab walba dhinaca kale waxaa muuqanaya in hartidu ay ku qanacday in magaalada lascarod ay dul fadhiyaan ciidanka somalilan saacad walbana ay duqeeyaan taasoo hadii ay sii jirto horseedi karta inay marun gacanta ku dhigaan magaalada waxaa guud ahaanba meesha aan ka muuqanen tabihii iyo qorshayaashii saacadihii ugu dambeeyey lasoo wariyay in la dejiyey ee ahaa in si deg dega ciidankaasi meesha looga saaro dhanka kalena aanu eegna madaxweynaha puntland siciid cabdulaahi deni ayaa ku wajahan in safar dalalka etiobiya iyo sidoo kale kenya xogtaanu helnay ayaa muujinaysa in siciid deni uu ka qeybgeli doono kulamo kala duwan oo ka dhacaya ugu horreyn wadanka etoobiya oo ka horumarayo waxaana wadahadaladaasi ay yihiin kuwo lagu dhexdhexaadinayo xasan sheekh iyo sidoo kale saciid cabdulahi dene islamarkaana hogaanka ay u hayaan diblomaasiyiin iyo saraakiil ka socota dowlada federaalk etobia iyadoo sidoo kale looga hadli doono kulamadaasi arimaha siyaasada iyo wadashaqeynta dowlada dhexe iyo sidoo kale puntland arintan ayaana timid kadib markii ay soo ifbaxeen warar muujinaya in sicideni iyo sidoo kale kooxdiisu ay kasoo horjeedaan qorshaha deyn cafinta waxaana si deg dega fariin loogu diray dowlada federaalk etoobiya dhinaca ka kulamo ayaa ka qabsoomi doono magaaladaasi addisababa ee dalka etoobiya iyadoo dirada lagu saarayo sidii loo xalin lahaa xiisada ka jirta magaalada lascaanood ee gobolka sool waxaa sidoo kale arinta saddexaad ay tahay sidii dowlada federaalk etoobiya ay u xoojin lahayd taageerada xagga ciidanka aysiisa puntland gaar ahaan tababarada iyo sidoo kale tayeynta ciidanka qalabka sida ee puntland waxaa sidoo kale laga wada hadlayaa iskaashiga ammaanka ee labada dhinac deegaanada ay dariska ka yihiin iyo sidai looga wada shaqeyn lahaa iskaashiga kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta deegaanada iyadoo weliba madaxweyne sicidane iyo sidoo kale cutubka uu hogaaminaya siyaasiyiinta ay doonayaan I mean, in ay diradda saaraan sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta etoobiya iyo sidoo kale puntland dhinaca kalena waxay tegi doonaan dalka kenya gaar ahaan magaalada nairobi halkaas oo ay kaga qeybgelayaan shir looga hadlayo hirgelinta doorashooyinka degmooyinka iyo sidoo kale dhamaystirka doorashada qofyocod iyo mashaariic horumarineed oo ay dooneysa puntland in ay ka hesho dowladda kenya dhinaca kalena sicidane ayaa la wareegi doonaa mashruuca horumarinta puntland بانكي غا دونكا او سيتو سابونت لا لوغو فصحي سلامر كان ان سومري دوني دولد فدرال كي توبي و دولد فدرال كي سواليا ما داما لبادا دينا اي مركان امو قدان ان اي او دا سي كلا حرين ايان او اي ننهو يراتي سيا سادا هاد يسودو كلا نقالا هم بو او كرين رنت كلا اي بونت لا لوسا ليسا اي اه دورشاد قوف اي قوفي او دا كان عدي دقموين اي قيبا كم اي دا بغالو اي كا غلياشا ديگان كا لغو إن ديگان ندا إن دور شوق في عوضا كان عوضا إحلاعن مشتري تاريع ده هر مرناد بدبي يسدو مدباء هاي ذه عالمي قاه إتا غير سوماليا سيدا بانجي قدون كه كا يسيدو كالبانجي ده لكا كلانا جيت عثمان إيا وحاو يشي تاليس عيدن أو توقسا يوغو ولي ودون إن أي امان كا قوبل كا إقعان تكو ديگان سيدو كلانا إياه كور با oo la doonayo in cali <Sedlingalı> jeyta logu soo gudbo islamarkaana lagu kqabsado goobaha uu ku sugan yahay waxaana uu magacaabay taliska ciidanka daraawiishta oo iskugu jiri doono ciidanka dadka degaanka iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee uu hogaaminayay horan u watay cali jeyte cusmaan wuxuana u magacaabay saleemaan geedi ibraahim inuu noqdo taliyaha ciidanka daraawiishta hiraen sted halka sidoo kale cabdulaahi faarax عبد الله محمد فارح برقنا أم جعابي تليها الساد كهالك تليكوا حجين كنا وتليها نروح أم جعابي حجين كيسا عبد الله محمد فارح برق هالقصيد وكل تليها الساد كنا أم جعابي أفرح علي وكل أفرح يرلوي قاعدة سلبر كارا قيوكا هاس راكيشة يصير وين سكوجن وين على جيته عثمان دين عكلانا وضع الله يلا فيلا يا أي مجلد كجفر على جيت ما عمل سهيران استاد يسدوك على دولة فدرالكا يودو ولي والله قا وضع الله يسدي هبكي قرشي لا مدين لها سهيران يسدي الله قا سار لها قال لا سه علوس يسوي إن لا كان waxaana laga cabsi qabaa in hiiraan mar kale wajahaan rabshado kacdoon culusa oo dib ay ugu qabsanayso kooxdii cali jeyto horay kaga saaray maadaama markan albaabka loo furayo in ay xubnaha ururkaasi ay ka gudbaan deegaano ka tirsan xadka ay wadegaan galguduud iyo shabeelaha dhexe iyadoo saacadihii ugu dambeeyey weeraro kale duduwan ka geystay aaga deegaanada daaronicma iyo sidoo kale in ay hore u sheegatay kooxda inay la wareegtay magaalada aadayabaal iyo deegaano kale oo hoostaga halkaas oo khatar ay tahay inay kaga gudbaan gobolka hiiraan si ay fariisimo kaga sameystaan maadaama cali jeyte uu ka go-ay hiiraanna waa in coleys la saaraa coleyskaasna waxu noqon karaa in xitaa ooda looga qaado oo dib loogu celiya deegaanadiisa kooxihii uu dhiigga u daadiyey islamarkaana uu kaga xoreeyay deegaanadiisa مالبا بدن او هلغن او دور كا كاو داي ديگان ناكا تلسان غوالكا هيران وغالكا شير غريو لايك سار كورا حرنو واركا نبالكا واركا نوغليو